ninka sidii uu yeelay talladii la siiyey ku dhaqmay wuxuu caado kale markaas guriga uu gelayo gurigu salaam ehelka joogu salaamayaa suuratul ikhlaas akhrinayaa nebigu ku salinaya calayhi salaatu wasalaam ninkii ilaahay maal kusoo shubay maal ilaah ku shubay ilaa dariskii oo kale gaaro faqrintan laga qaaday dadka dariskii xataa faqri ilaah ka qaadaya waa u fiirsa marka waxa si dhaafay wa soo dhowow daawadaha sharafta badan oo muuqaalkan adiga in kugu talagalnay like ku dhufo subscribe ku dhufo haddii aad nagu cusub tahay inugu soo biir gambaleelka furo si aad u hesho muuqaalo badan oo wanaagsan mahadsanid bismi illah alxamdu lilah alxamdu lilah di lmaxamidi walaclaa wsala allahu wasalam calaa sayidina muxamed waalihi wa saxbihi nujaba wabacd maanta waxaan idin wadnaa barnaamij aad aad ugu farxi doontaan barnaamij markaan soo gudbinno xasho aad odhan doontaan insha allah ma jecesha inaad noqotid mid tanaad ah oo qani ah ma rabta inaad faqri ah ka baxdid si kale kuma garatid ma doonaysaa inaad noqotid milyuneer hanti fara badan ilaahay siiyey maalka ilaahay ku shubay korkiisa qof maya dhahay ma jiro marka oo qof kasta waa haa su-aashay weydiinaysaan waxay tahay marka waa jecelnahay noo sheeg waxay tahay waa xadiid waxaan akhri doonaa insha allah waxaad milyuneer ku noqon doontidna waa aada u fududta waa fudeed waa basiid qof kastaa qaban karo qof ay ku culus tahay ma jiro wa innahu la yasiirun calaa man yasarahu allahu tacaala waayo waa fududahay waas ciddii ilaah u fududeeya wa nin baa nebiga u tegay calayhi salaatu wasalaam ninka wuxuu ka sheeganaa oo dacwo ka yahay faqri faqri asiiba wuxuu yihi rasuulka ilaahayo faqri iga hari waayo yihi faqri ay dhibay waxma haysto nacayr ayaan ahay faqiir ah nebiga talow siiyey calayhi salaatu wasalaam ninkii wuxuu yidhi bal sifaxan u dhegayso ninkaas faqri ka sheeganaayo annagu la mid baan nahay ninka waxa la faray oo la siiyana annagana ana la faray haddii aan la nimaadno annagana waa sase noqonaynaa oo helaynaa keligiis khaas kuma ah ninkaas wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam rajulkii markaad guriga gelaysidoo yidhi gurigaad aad gelaysid guriga salaan dadka joogo assalaamu calaykum dheh guriga dad ee joogo salaan salaamtu waa barako wa ilaahay qur-aan ku sheegayo taxiyatan min cindi illah barakatan dayiba salaan oo barakeysan faidaa dakhaltum buyuutakum fasallimuu calaa anfusikum taxiyata min cindi illah marta dayiba saas wa oo guriga la salaamaya guriga marka la gelaayo assalaamu calaykum haduu ehelka uu joogo haddaad cidna isa joogina naftaa salaan assalaamu calaynaa walaa cibaadi illahi saalixiina leedahay oo guriga duu faaruq yahawa cidlaya se geli maysid assalaamu calaynaa naftaa salaan fasallimuu calaa anfusikum halkaas wa marka saas aad yeeshid oo saas aad qabatid oo salaantii aad gudbisid maxaa ku xigo akhri qul huwa allahu axad bas tirmaa lagu sheegay hal xabla ka akhri keliya suuratul ikhlaas afar aayadood waay oo aad u gaggaaban akhri kadibna nebiga ku salli calayhi salaatu wasalaam saddex marxalo waa saddex martaba waa maraad guriga aad gelaysid salaan horta salaanta laga assalaamu calaykum aan leedahay kadib waxaa akhrinaysaa qul huwa allahu axadun allahu samad low allahuma salli wasalim calaa sayidina muhamed ala rasuli slam siiqadunta ku akhri adigui nebiga salaamaysaa ku salinaysaa calayhi salaatu wasalaam markaas faqri ilaahi wuu kaa qaadaya ninka sidii uu yeelay talladii la siiyey ku dhaqmay wuxuu caado kale markaas guriga uu gelaayo gurigu salaam ehelka joogu salaamayaa suuratul ikhlaas akhrinayaa nebigu ku salinaya calayhi salaatu wasalaam ninkii ilaahay maal kusoo shubay maal ilaah ku shubay ilaa dariskii oo kale gaarow faqrintan laga qaaday dadka dariskii xataa faqri ilaah ka qaadaya waa u fiirsa marka waxa si dhaafay wa marka bilaaw saacaddan laga bilaabo bilaaw marka ku dhaqan insha allah waad arki doontaa ciribta ka dambaysee marka guryaha aad gelaysaan salaamta bilaabo dadka salaama haddii guriga cidla uu yahay naftiina salaama suuratul ikhlaas akhriya ku saliya nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaahay faqri wuu ka qaadayaa insha allah
مال يرزق إلهي كشوية مال بركة إلهي نسينيا وإن أرفاضن رح أجبنا هلسان بإذن الله الباري مركة إن شاء الله تعالى عوانك هذا لا تكلف مع نكسر الإيماء وإن أغاتدوها مروا عوان أكاوكو صبحو برنامج كان أد أغاتد موقال كأد داوتد لا تكلفو حديات إنتا أنسو أن رسو قرتنا هذا ساس حق يالوهوية شيبا وحق الوليه أو تلمون برشان كوليه هاي أيوه كمديه هاي أصحابتنا اللو ذاقة سيدتك مساكين تا أدرقان إن شاء الله لماتنا أدرقنو ذاتك لنا مال مركزان إلى أوسيه إلى مالك هدو حوكو يمادو هدو خيانكو يمادو هدو كو يمادو وحنا صوت داعي وحاك بركبا أو كفي عن أو كخربا وحي ذكر إلى اللوه هلو ويحوسك إلى اللوه هلو كو يمادو أياك نفع بدا أو كخربا أو كبركبا لكن إن شاء الله هل كاسا مكسو إلا أنا نعوان كني مانتا وها مدوني سألنا نغطي مليونير ها كلقا واندا نوارانا قادو وبالله توفيق وسلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.